كانت قبلك الجديد خاصة قال ميل كانت كرة أيها حنود وحا إذا قبطي أو كليدة أيا مر أضرح كوشري برحس أيها وحا بوشر بربر اختران تلي وحا لغيري صوماليا قبل وحا يقول لأن صوماليا وحا الله مقابا كرة مركو دن بيسي وحا ليري تقتر هندية أو جوغة باهك اللي أقل كال جوغة أيو بيسي تقتر كمركو دن بيسي وكانا برحي والو بوليست برحينا وكانا سالم عبد محمد سالم إن إلا لابد كنت مني أفرتي وحو دريما يا حنون إلا labada kun oo ilaa 2018 hadda ku jirno bishaan hadda ku jirno ayaa lagu guuleystay Saalim xanuunkiisa ayadoo dhaqaatiir badan u geeyay kadibna lagu dhaaxay wadanka wax Soomaali xamal looga qabo karay wulka banaanka u wata hadda alxamdulillaah asoo qaliin oo qalitaan in wax taas ah oo sabirin oo lagu qalay leesar aan lagu guuleystay dhagaxiisa Saalim in laga soo baxsho waana alxamdulillaah ilaahay ugu shukrineyna insha Allah dhaqaatiir fiican ay joogan aad iyo aad inoo dagaaleen safii ana istaal kalkal wax weyna ka daraaneena maan dadka Soomaaliyeed wax xanuunsan oo ilmahooda ama dadka waayelada dhagaxyada ku jiraan oo dhibaateysan waxa uu digaa inay imaadaan isbitaal kalkal Salim came to us complaining of left loin pain and vomiting and hematuria bleeding per urine we did all investigations we did ultrasound computer x-ray and ct that was proved that he had a large ureteric stone so we did left ureteroscopy by the endoscope to distract this stone by lithoclast endoscopic surgery which I think is not done in many other hospitals and we distract this stone and we put a double J for transient period and after that we removed the double J and he passed all the stones and now he is stone free manta waxa la jooga Salimaan oo ah cunug yar oo isbitaalka lagu soo booqday ka yimid gobolka magaalada Gurcayl gobolka Galgaduud dhibaatadiisu waxay ahayd calaamadaha uu muujinayay flank pain kelida xanuunaysay kelida bidixda iyo vomiting matag iyo hematuria aan la jeexin in dhagax laga soo baxsho iyadoo la isticmaalayo qalab laser ah qalliinka waxa isla sameeyey laba dhakhtar dr Ravish oo dhakhtar hindi ah kusoo takhasusay bariatric urologist iyo dr Muhammad Adif oo ah dhakhtar ku takhasusay bariatric reconstructive surgery and endo urology laba dhakhtar isla sameeyey qalliinka ku guuleysteen dhagax laga soo baxshay dhagaxii hadda waa yaalla sa arkaysan hadartan xaaladiisu way fiican tahay waa xaaladiisu waxa weeye stone free wax dhagax kuma jiro xanuun ma hayo waa stable hadartan wuxuu u maqan doonaa gobolkiisa tubadii double jail lahaa waa ka saarnay xaaladiisu way fiican tahay ummada Soomaaliyeed waxa dhihi lahayn ka faa'iideysta qalliinada casriga ah ee wadanka lagu kugu keenay qalliinada hindiya ay jirteen dhaqaatiirtoodii timaaday oo wadanka idinku qabanaysa hawshii aad hindiya u aadi lahaydeen